soo dhawaada asxaabay waa tahay daawadayaal dhagaxa soo socda maxaad kala socotaa xogta nala daawo si aad u ogaato warbixin badan dhagax ayaa lagu arki doonaa dhulka bisha soo socota waxaa la sheegayaa inuu halis keeni karo dhagaxan ayaa la sheegayaa inuu noqon doono mid aad u ballaadhan oo hawada ka soo dhici doona 9 bisha Abriil Allah ayaa si og dhagaxan ayaa sidoo kale la sheegayaa inuu balliciisu dhan yahay 4 kiiloomitir lana filayo inuu ku soo dhaco dhulka saynisahanada ayaa ilgaarasho ku haya haddii ay dhacdo arrinkaasi dhagaxan ayaa sanadadii 70-nadii ilaa 80-nadii waxa la lahaa wuxuu u soo dhow yahay dhulka sidii hay'adda NASA sheegtay waxay tidhi dhagaxan muddo 21 sano ah waanu la soconay inuu hawada sida meerayaasha u wareegay dhagaxan ayaa la sheegayaa ku socdo xawaare dhan 230 kiiloomitir saacadii sidoo kale saynisahanada ayaa sheegay inay la socdaan burburada ka dhacaya hawada sare oo la sheegay inay yihiin meerayaal isku dhacay waqtiyo hore wax hadda lagu arki karaa oo kaliya telescope sida hay'adda NASA sheegtay telescope-ka virtual wuxuu daawan doonaa hawo mareenka tooska ah ee asteroid-ka Abriil 8 laga bilaabo 2 PM sida muuqato dhagaxu wuxuu ekaan doonaa xidig maadaama laga arki doono meeraheena dhulka sidoo kale saxaafadda adduunka ayaa qaadaa dhigisa dhagaxan la leeyahay hawada ayuu ka soo dhacaya ee ku soo socda dhulka xilliga taariikhdu ku beegan tahay 9 Abriil taariikhda tirsigeena hijriyadan ay noogu beegan tahay 15 Ramadaan hay'adda NASA oo warar istaba joog ka soo saaraysa dhagaxan ayaa waxay tidhi xaqiiqadii sida ugu fiican aanu sheegi karno ma jiro wax weyn oo loo badinayo inuu u geysan doono dhulka hay'adda NASA ayaa waxay sidoo kale sheegtay musiibo caalami ah waxa kaliya ee kiciya uu yahay marka walax ka weyn 900 mitir ay ku soo dhacaan dhulka balse cabsi badan ayaanu ka qabnaa dhagaxan inuu u geysto badqabka dhulka waa sida hay'adda NASA sheegtay ka aragti ahaan iftiinka xogaha cabsi badan ayaa soo wajahday dunida alla ayaa soo wax kasta oo dhacaya awooduna alla gacantiisa ayay ku jirtaa inaguna qadarka alla ayaynu aaminsanahay oo rumaysanahay maadaama aynu nahay bulsho muslima qof kastaana waa inuu alla aaminaa ogaadaana inay gacanta alle wax walba ku jiraan daawadayaal maanta barnaamijkeena intaas ayaynu ku soo koobinaa waxaanu ku saabsanaa dhagax la leeyahay hawada ayuu ka soo dhacaya 9 Abriil daawada maanta barnaamijkeena inta ay noogu joogo fadlan fiidiyogana dadka hesha like saar haddaad nagu cusubtahayna subscribe saar oo nagu soo biir waa noo farxad wassalaamu calaykum